waad mahadsan tahay cabdiraxmaan. Waxaan jeclahay in kiina weydiiyo inaan weydiin la xidhiidha marka horumar la sameynayo, waxa qasab noqonaysa in la sameeyo qorsheyn si ay u fududaato waxa la doonayo in la sameeyo iyo qaabka horumarku noqonayo. Waxaa kaloo iguna jiray uguna tiirar muhiim u ah horumarka la sameynayo, weliba horumar joogtaysa marka laga hadlayo. Marka adigoo isku qaadaya in labada dacalba bal guudmar noogu samee, maxay tiirarka yihiin horumarka joogtaysan iyo qorsheynta say noqonaysa? waad mahadsantahay cabdi shakuur walaal. Horta marka laga hadlayo mashruuc horumarineed, waxaynu inagu raacaynaa marka tallaabooyinka ay adduunyadu wadaagtay ee laynala soo wadaagay ama la qoray ama la daabacay ama lala wadaagay khubarada adduunyada ee horumarka shaqaysa. Dabeecado guud oo mashruuc kasta uu leeyahay baa jira, oo marka horumar la qorsheynayo dabeecado guud oo la raaca baa jira. dabeecadda koowaad ee aad u baahan tahay inay tixgelisa waxa weeyaan, horta marka hore horumarka aad samaynayso inaad xog dhammaystiran ka hesho. Xog si aad uga heshana waxaa la yidhahda feasibility study ama darsid hordhaca, ama waxaan sideegu suurtagal u tahay inaynu horumarkaa samayno, daraasadaasaa laga rabaa. Wax kasta oona daraasad ku samaynin, meel uu kugula dhammaanayana ma garanaysid, waxa uu kaaga baahan yahayna ma garanaysid, xilliga uu kuu qaadanayana ma garanaysid, waxa aad ka manaafacaadaysaa intay leegaanayaanna ma garanaysid. Marka horta jawaab buuxda si aad u hesho oo daraasadii aad u soo dhamaystirato, waxaad u baahan tahay daraasad hordhaca oo ku saabsan waxa aad raadinaysa inaad marka hore la timaado. Kow, taa marka la timaado, mashruuc kasta horumarineed waa inuu saddex isu dheelitiraa. Saddexdaas iyo qodobka intaaba ka dhexeeya ayaa lagaa rabaa inaad marka hore niyadda ku hayso. Saddexda koowaad waxa weeye inuu ka jawaabo baahi bulsho mashruucaas, baahi ay bulshadu qabto waa inuu ka jawaaba si uu noqdo mashruuc waara oo bulshadu yeelato oo iyagu ay ku tabcaan oo ay ka fikiraan oo ilaashadaan. Ta labaad waa inuu noqdaa mashruuc cidda aad u samaynayso dhaqaale ahaan wax usoo kordhinaya. Hadduuna wixii dhaqaale usoo kordhin macno u yeelan maayo, hadduuna macno u yeelana wax waara noqon maayo. Qodobka saddexaad ee lagaa rabo inaad markiiba niyadda ku haysaa waxa weeye, oo adigu kasii jawaabtaa, bay'adda mashruuca horumarineed sidee buu la macaamilaya, sidee muxuu ma is muxuu yeelayaa bay'addii, bay'addu si maxay yeelaysaa, ma noqon karaa wax sii jira oo haddaad maanta dhaam qoddo 50 ka sano ee soo socda dhaamkaasi wax shaqaynaya ma noqonaya, mise wuxuu noqonayaa wax kal dambe marku roobdo daad ku qaado, dadkuna ay sidaaba garanaysaa ay kaga gooban. Marka waxaad rabtaa waxa mashruuc kasta ood samaynaysa inaad su'aalaha kasi jawaabto. Intaa waxa buddhig u ah oo linkax u ah in aad hesho maamul wanaag iyo toosnaan maamul oo lagu ilaaliyo wixii la rabay la qabto, oo aanu masuqmaasuq dhicin, oo aanay wax kala dhicin, oo aanay xagrasho dhicin, oo uu noqdo wax daah furan oo adiguna wax kale ujeedaad ka leedahay aad daacad ka tahay cidda aad u samaynaysaana ay arkaan inaad hufan tahay. Marka meelahaasaa runtii ugu muhiimsan, innaga marka dhaqankeena loo eegana, qofka Soomaaliga runtii markiiba su'aaluhu isweydiinaya waxa weeye waxaan qofka samaynaya iyo qofka leh kiiba intaas badan, kiiba inta badan ay wax ugu jiraan. Marka in wixiiba mashruuc loo arko innaga mashruuc inuu kajook ugu noqday ama waxyaaba lagu kaftamo noqdayo, in la yidhahdo wixii waa mashruuc, waxay macnaheeday noqday markay arkeen dadkii Soomaalida ahayd wax la fulinayo oo aan haddana sii jirin, wixii mashruuc bay bixiyeen. Marka waxaan u baahanay tahay inaynu ka jawaabno mashruuc la xija oo raandhis leh oo waara oo dadku leeyihiin oo innaga inaga xalayn wixii dambeyn qabanaynaa uu noqdo, oo dadkeena fekerkaas ku jira ay maskaxdooda geliyaan in ay ummadda u qabtaan wax raandhis leh si aanay ugu soo noqonin oo maanta biyaha lagu sameeyey kal dambe way duntay, ka adana sanadka dambena qorshuhu ku jiraa, ka ku-xiga qorshuhu ku jiraa, ka ku-xiga qorshuhu ku jiraa. Su'aashaas si aad uga jawaabto waxaad u baahan tahay hal mar waxaad si wanaagsan u daristay inaad u qabato, dabeetana aad hore u soo waxa weeyaan in marka saa tallaabo loo qaado wixii wuxuu yeelanaya ayuu yeelanaya waa loo aayaa wixii. Cabdiraxmaan, oo marka ayn la leeyahay tiirarka horumar waara, ma sidaad u sheegtay in mashruucu uu sidaa saameyn u yeeshay uu miradhal u yeeshaba, mise tiirarku iyaguna wax kale noqonayaan?
تيبك كواد وحويان و و و صوش و وحي على 3 بلس اما صدح ذا تير ايه هرمرك الله ايه وحويان وصدح دي مكان شرحي وصوشيال وارمي بلشو وين بلشو تابتو بقالها تابتو دي يعني تابتو دي ادب تابتو لما عامل صدح ده هدو كوكو ليستو هل شيء با بالريك وسوء ان عدة عدو سمينيسا مشروع اي كالو ريكتو هدي كالو ريك ويدو ومشروع عادي قال ابو بخيو ومشروع الدوله هلك كدست ومشروع هاي دي بلاي دست دبتنا هاي دي لما كي غورنو صراحه هذا السكول استمعت ودبتنا السكول كي دتك اني كالي وريغن انا يلانين وانا وكل مدي يغوا الى يهين ما انت عاد كدقاقدو اي دبايلي كقاطو جينكدي وخا لو ورنيا هاي دي دست هي هلك كدست دي جينكدي حسابتو اللي دتك اونر شيب كي ما يلانين marka taas waxa weeyaan innaga marka dhaqankeena eegto anaa waxa ku nuxnuxsaday runtii in dadka laga talageliyo marka mashruuc la sameynayo marka la sameeyana in iyaga gacanta loo geliyo oo ay ka naxaan oo waxay ka naxaan oo iyagu ay leeyihiin ku tabcaan oo uu noqdo xoolahooda ka mid noqdo taasa muhiim ah haddii kale waxaad samaysay waa biyo coldaashiga loo jira aad iyo aad marka inta badan naga horumarka la sameeyay oo tabta aad u sheegtay maalin baa waxaan daawanayay iskuul laga dhisay deegaan Soomaaliland meel ka mid ah marka qoladi iskuul ka dhistay waxa laga sii codsanaya ardaydu meel fog bay ka soo lugeeyaan ardayda u fudaydiya marka saadana la soo siiyo bumbadana marka waxay yiraahdeen iskuulku wuu dayacan yahay iskuulka deyrna noogu sameeya ha exactly dadkii ma yeelan way macnaheedu ma qaa umay arag inay yib leeyihiin marka waxaad u baahan tahay inaad dadkaaga maskaxdooda u diyaariso horumar si aad horumar ugu diyaarisana wacyigelin baa ka horeysa diyaarinta dadka u horeysa inay dadku og yihiin halka ay u socdaan iyo kal dambe iyo sanadka dambe iyo 10 sano iyo 20 sano ee soo socda siday u ekaanayaan inay fikradooda ku haystaan oo qof walba niyadda ugu jirto oo markuu arko wax yaroo horumar uu ku dhego ayaa laga rabaa marka horta diyaarintii baa inaga marka hore hooseysa qof kasta oo soomaaliya maanta haddaad eegto kenya soomaalida degan iyo jabuuti soomaalida degan iyo deegaanka soomaalida ee etoobiya soomaalida degan iyo somaliland degan iyo soomaalida kale degan mid kasta way cabanaysaa noosha isku mid ay qabaano abaar baa nagu dhacday dabeetana maanta biyola-aan baana haysa qeylkiibaa sidan noqday waxaan u baahannahay miyaynaan ka gudbayninba intii uu gumaystuhu inaga maqnaa 70-aad sana maanta laga joogaaye miyaynaan biyaba ka qabiilahayn halkay ka xidhma la-adahay su-aalaha inaynu ka jawaabnayn u baahna haddaynaan inuu ka jawaabinna jiilalkii marka ayna dhaafay ee socday wadadoodii unbay raacaynaa marka maanta ayaynu taaganahay isbeddel ma samaynaa ayuu buuggan runtii awoodda saaray halkaas waad ii sartay cabdiraxmaan waa bartan ku soo socday qaybta labada buugga waxaad kaga hadashay waxa loo yaqaano fulinta yoolasha marka fulinta yoolasha waxaad uga jeedo waad noo sharxi doontaa weliba geeska afrikana aad baad u eegtay arrinta abaaraha soo noqdana iyada lafteedana aynayn waxbaad ka tidhi markaad oo intaas ku qaadaya kusoo dhawow 17 yool yoolasha horumar waara mid kasta gabagabadiisa waxaan si gaar runtii u eegay geeska afrika markaynu eegno oo geeska afrika waxaan soo qaatay wadamada ay inta badan dadka buuggan akhrisanaya ay degan yihiin waxaan markaa eegay xogtooda xogta wadanka kenya ha wadanka kenya xogtiisa soomaalida kale ee garaasaaya jabuuti soomaaliya wadamada xogtooda baan eegay dabeetana xogtaa waxa iga soo dhex baxday halka ay maanta taagan yihiin tusaale yoolka saddexaada caafimaadka halkeybu geeska afrika ka taagan yahay kenya halkay maraysaa soomaaliya halkay maraysaa soomaaliya halkay joogtaa magaraasaaya deegaanka ku joogaa jabuuti halkay ka joogtaa halkeyba siday wax yihiin dadna taas baa runtii anigu markan akhriyey ee xogtoodii aan eegay tallaabooyin ay wada qaadi karaan ama fikrada ay isu gudbin karaan ama waxyaaba ay wadaagi karaan ba soo bandhig marka buuggan inta badan waxaan eegay in deegaanka soomaalida hadda laakiin waxaaba inagu soo kordhay dadka qaar runtii hadda rabo oo canfari marka in loo bedelo buuggii kulliba deegaamaka loo gudbi doonaa laakiin geeska afrika waxaan uga jeednaa waa wadamada ugu hooseeya ee maanta wax wadaaga wadamada geeska afrika tusaale igad region wadankan la yidhaahdo gobolkan igad 8 gobol ee soomaalida ay u qaybsantahay afrika ay u qaybsan tahay waa gobolka ugu hooseeya marka gobolka aan waxba wadaagin inta badan laba dowladood oo keliya ama 3 dowladood ay u bataan ayaa isu taltalaama inta kale oo dhan fiisa isaga baahay xad baa laysku libayaa laysuma soconayo waxba lama wadaagayo xog lama laysuma gudbiyo horumar hadalkiisabada
waxaan u baahanahay xog taa inaan ku gudubno dabeetana oynu iskaashi iyo waxaan la yidhaahdo culture for peace oo kale, tusaale ahaan inaynu dadku ay yeeshaan dhaqan wada hadal oo magaraysa wada socda oo nabadeed oo wax isu gudbin oo wax wadaagid oo waxa Soomaaliya ka hirgalay oo ka hirgeli karo meel kale oo geeska Afrika ka mid ah, ama waxa Kenya ka hirgalay dhid kale ay soo qaadan karto. Marka runtii dhaqanka noocaas aan doonayo inaan dhiirrigeliyo oo ah kala qoqobnaanta la iska daayo cidda caafimaad ka shaqaysa inay la xidhiidho cidda kale caafimaad ka shaqaysa ee gobolka kale ama waddanka kale degan, cidda kale mashruuc kale ka shaqaysa ay saas oo kale ay ugala shaqaysa. Marka awoodda waxaan saarayay in wax la wadaago oo la iska yareeyo kala xidhnaanta farabadan. marka Marka xogta horumar duraysa xamayo horumar ka عبد الرحمن xogtaad ku qortay buugga ma xogaad soo ururisay mise waa xog hore loo ururiyay heltibi si aad uga turjintay? waxoogaha ay daabaceen ama statistical analysis ka ay sameeyeen wadamada anigu aan soo qaatay xogtooda, Kenya ku jirtay, Soomaaliya ku jirtay, Jibuuti ku jirtay, Ethiopia ku jirtay, wadamada saxaafadda badan xogtooda isticmaalay. dhinaca abaarta bal waxoogaa sharaxaad, abaartaasi waa waxyaabaha ugu waaweyn ee Geeska Afrika ragaadiyay ee aad u soo noqnoqda. maxaa kuu soo baxay markii aad xogtaas aad u daba gashay? abaarta waxaaba ahayd ba waxaa lagu leeyahay abaarta soo noqnoqota shahaadadii labaad marka diyaarinayo waxyaabihii research-kan ku sameeyey bay runtii ka mid ahayd. taas ba ii keenaysa inaan aad xiriir gaar iyo cilaaqo gaar ah naga dhexayso aniga iyo abaarta. deegaanka Soomaalidu ay degtay ee geeska Afrika ku yaallan waa dabeecad runtii haysata oo waana isku wada dabeecad oo intiisa badan waxa weeyaan markaad meel Soomaaliyeed aragto meelaha kale Soomaalidana way wanaag tahay. marka mushkiladda keliya waa ii soo baxday waxa weeyaan hogaaminta dadka Soomaalida ah ayaan u tababarnayn ka tababashaysiga abaarta. abaartu waxa weeyaan wax meel kasta ku dhaca, laakiin intay in leeg wax xambili kartaa ood u adkaysan kartaa oo aad agabkeedii haysata, hadday biyo ahaan lahayd, hadday caws ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, intay in leeg wax xambili kartaa ayaa runtii lagu kala tegey. xamilka ama resilience-ka Soomaalidu aad buu hooseeya. taana waxa keenta runtii dadkeenna waxbaba looma sheego. waxaa laga yaabaa inay wax diyaar garow u yaalla meel oo kayda maba jirto. wax kasta oo magaraasa ay lagu dhaca markaasay noqdaan shock. haddaad shayga sii ogtahay inay abaari dhici karto, cawskaagii uu kuu yaallo, biyo kugu filan aad diyaarsatay meel kugu jiraan, ama inta aad nabadda tahay roobka haysata ee roob guda-aya aad diyaarsato weelkaagii, goor dhow hadday dhacdo kuma dhibayso, laakiin haddaanay xun meel waxaan la yidhaahdo shock miya la yidhaahdo ayaa runtii kugu dhacaya, oo ah qofkii wuxuu u qaadan waaya mushkiladda ku dhacday dadna waa ka afka gacanta geliya la soo gaaray iyo baaday iyo waa naga halka ka dhacday ayaa dabeetana dhacaysa. marka runtii arrintan anigu hogaamin xumada Soomaalida ama hoosaynta hogaanka Soomaalida ayaa runtii anigu u aaneeya. hogaankuna maaha hogaanka siyaasiga oo keliya, hogaanka bulsho, hogaanka horumarinta, hogaanka waxbarashada, hogaanka dhaqanka iyo dhaqaalaha, kuwaas baa runtii saameynaya inay dadka Soomaalidu sidan u dhaqmaan sida si ka duwan baynu dhaqmi lahayn. marka inaha saas leeyahay waa meelaha ugu muhiimsan ee laga taataaban karo abaarta iyo mashaakilaad kale jiro dhanna waa la mid oo mushkilad kasta maanta waxa weyaan meel bilow ayay taagan tahay. عبد الرحمن قيبت saddexaad ee buugga qaybta ugu dambaysa waxaad u bixisay deegaameyn in wixii markaad maxaad deegaameysay haddii aad halkaad gacanta geliso deegaameyn waxaan ka wadaa inaad qorshaha guud ee adduunyadu isku tashatay kulli qorshahaagii maaha kulliba wax laga yaabaa mudnaanaha lasoo ururiyey adiga inaanay boqolkiiba boqol kuwaagii inaanin, laakiin wax ka mid a ayaa adiga ku anfacay, wax kalena adigoo tallaabooyinkan oo kala raacaya ayaad adigu waxyaabaha muhiimka ku ah mudnaanta koowaad kuule ama hortuminta kuule ama adiga aad ku fekerayso ama sida aad doonayso inaad u ekaataa waxa laga yaabaa inay ka duwan tahay sida ay doonayaan u ekaadaan adduunyada kale. marka adiga oo qorshahan guud ee adduunyada wax ka soo qaadanaya ama isticmaalaya tallaabooyinka ay isticmaaleen, sideebaa qorshe adigu aad leedahay u samaysan kartaa, higsi adigu aad leedahay iyo mudnaano adigu aad leedahay sidaad u samaysan kartaa, markaad samaysata kadib sideebaad bulshadaadi u abaabulaysaa, sideebaad hay-adahaagii u diyaarsanaysaa, sideebaad ummaddaadii ugu sheegaysaayo
dadkii aad ku odhanaysaa awaynu guurnay, waynu halkaasaynu qabanaynaa, halkaasaynu ku soconnaa, ka kaca dabeetana aad dadkaagi u diyaarsanaysaa. Intaasi markay dhacdo, sidee baad u hogaaminaysaa? Halkaa waxay kaaga baahan tahay dadkii markay kula qaataan inay la socdo oo 5 sano ee soo socda waxaa la xaqiijiyo, aad u baahan tahay hogaamintiisa. Hogaamintiisa aad u diyaarinaysaa. Marka la dhaqaaqo, sidee baa laysula xisaabtamay? Horumar kasta oo aan xisaab wadan oo aan lagu dhegerin qofka magaranaysa ay fulinaya inuu halkii lagu waday uu ku wado oo xisaab la'aan magaranaysa ay ku dhaca ama accountability-gus uu hooseeya meel ma gaaro. Markaa sidee baad accountability-gu hagaajinaysa? Intaas markay dhacdo, sidee baad u dukuman garan kartaa, wax uga baran kartaa, wixii wanaagsanaa aad meel ugu baran kartaa, wixii kaa xumaaday aad uga leexan kartaa, ay u noqon kartaa wada aad soo martay, waxna aad ka baratay, horena aad uga sugurtay. Marka runtii qaybtaas waxaan rabaa oo ka fikiriyay maskaxda ah, yoolashana waa kuwii dunida UN taana iska leh ha maalgeliso inay taa maskaxdeena ka baxdo. Adduunyaduna waxay u durugtay oo fikradda loo diyaariyay wax la yidhaahdo localization. Sideebay qaran kastaaba qorshihiisa qaranka iyo qorshahan uu isu dhexgelin karaa. Marka qorshaha qaranku wuxuu wataa higsiga qaranka, waxa uu wataa mudnaanta qaranka, waxa uu wataa tallaabooyinka ama bilariska tiirarka qaranka uu higsanayo, haddii noqon lahayd tiir bulsho, mid dhaqaale, mid tamareed, mid horumarneed, mid soo maartay. Marka sidee baad labadan isu cunsiin kartaa, qorshihii guud ee dunida iyo kii qarankaaga? Sidee baad dabeetana aad u maalgashan kartaa haddii wax kaa yaraadaan ama waxyaaba qaar aad gaari weydo ama farsamo ahaan aad u baahato taageerana? Sidee baad adduunyada ula xiraysaa? Luuqadda adduunyada marka ku hadasho diplomatic language-ka adduunyada ay ku wada hadashaa waa tan weeye. Tan haddaanaad adeegsan qof ka yara go'an oo aan garanaysa ay luuqad hore ku hadlaya ayaad noqonaysaa. Markaas sidee baad u noqon kartaa xariif isna shaqadiisa wata adduunyadana dhexdeeda dhex mushaaxi karo oo isku luuqad kula hadlay? marka Marka intaasaan runtii kaga hadlay marka deegaamada waa xariga deegaamada. marka adxmaano buuga haltabinta aad ku samaysay ama turjumaaddu ma waxa weeyaan ma yoolasha UN dejisayba mise waxaad soo xogo kale soo xigatay baad ku dartay haddii aad dib ugu noqoto xogta ku jirtay buugga? Boqolkiiba 30 ama 45% hadday u badato ayaa runtii hataa 30% meelahaas turjumaad toosa. In alle inta kaloo dhan waa cilmi baarisiyo, waxyaaba kaloo lasoo ururiyey, waxyaabaha ku dhex dardaray suugaa soomaaliyeedan dhex geliyey meelaha qaar aanaansamaaa falanqayn anigu aan leeyahay oon dabeetana sidaan usoo dhigay meelaha qaar xog hore u jirtay oo anigu aan garanaysaayey aan shiilay oon dabeetana la fuguray oon wax kasoo dhex saaray. Marka buuggani intiisa badan 70% in ku dhow waa qoraal qorin ah weeye. Inta kale wax weeye turjumaad oo aynu soo turjinay qorshaha UN. Marka kaysaga sidiisan kusoo qaadanay, laakiin isaga laftiisa waxaan ku darnay si qofka Soomaaliga aan ugu dhex qaloonin waxyaaba isaga laftiisa deegaameynayo suugaan oo laga yaabo qofki inuu mahmaha yar ka dhexhelo oo dabeetana uu si fudud ugu fahmo waxa uu akhriyaya waxa ay yihiin. Buugga waxa aad ugu badan sawiro, jaantusyo, yacni hab xisaabeed xambaarsan magaranaysaayeen. Marka ma sidii aad buugga ku turjuntay baa mise qaar adugaa samaysay baa ku jira? Sawiradan intooda badan waxaa ku jira sawiro yool kasta warqad xisaabaa la socota. Kuwaas sidoodiinu soo turjumay waa sidii ay UN ku diyaarisay weeye kuwaasi. Marka waxaan ugu talagalnay xogtii hore meesha ugu jirtay inaan af Soomaali ereyga ingiriish la sharaxaya aanba af Soomaali aan ku bedel. Marka taasi sideedan kusoo qaadan. Buugga waxaad mar ii sheegtay Cabdiraxmaan inaad tiro badan daabacday, hase yeeshee buuggii marka tirada faraha badan aad daabacday xaggay martay? Ma dowladaad ku wareejisay, ma cid baa kaa qaadatay? Marka haddaad ku yar socota halkaa buugga. Horta buuggan waa run markii koowaad ba tiro badan baynu daabacnay maadaama aynaan deegaan keliya oo Soomaalidu degto aynaan buugga ugu talagalnay, aynu ugu talagalay deegaamada Soomaalidu degto oo dhan. Waxaan ugu talagalay deegaamada oo dhan inaynu daahfur ku sameyno oo ay buuggii awgaaro xilligii koronaha kusoo beegmay, xilligii ay ahayd in buugga la launch gareeyo ama la daahfuro.
hargeysa inta furkii koowaad ka samaynay runtii aad ba buuga loo ayuutiisu qow galay oo loo qaatay, ama hay-aduhu ha qaataan, ama hay-adaha dowladdu ha qaataan, ama dadka shacabka caadigiiba ha qaataan. Daahfurkii labaadna deegaanka Soomaalida jigjiga ayaan ku samaynay. Dowladda ayaa runtii si weyn qaadatay buugga, qaybtii ugu badnayd runtii qaadatay oo dadka u qaybisay oo hay-adaha kala duwan u qaybisay, uguna talagashay runtii inuu noqdo wax dadku akhristaan oo ay ku fahmaan horumarka iyo halka loo socdaa dunida. Meelaha kale ee Soomaalida joogtay ee Muqdisho ay ku jirto wuu gaaray buuggu oo wuu yaalaa. Marka buuggan waa markii saddexaad aan daabacnay, runtii saddex jeer baan soo daabacnay, saddex jeer baan tiro badan baan soo daabacnay. Imikada laftida xafla ee tirada taala way yar tahay tirada maktabadaha u qaybsan, sababtoo ah maktabadan Hill Price baa runtii madbacadaasa runtii qaybsa. Waxaan is leeyahay buugaagta ugu daabacaadda badan ayuu runtii ayuu buuggan yahay, sababtoo ah ilaa dowladda ee xoog shan iyo toban kun waxaa filaya waynu ku dhownahay daabacaadan dambe. Marka kulliba hay-adaha dowliga ama xoog u isticmaalay, ama baarlamaanada ha noqoto, ama magaraasa ha noqdaan, institutions kale dowladda, waxaanu runtii u yahay wax qof markuu akhriya carinayo dabeetana ka dhigaya runtii wax u go'aan qaato, ama sharci ha dejiyo, ama xeer ha dejiyo, ama mashruuc ha go'aamiye, wax u eego, wax go'aan ku gaarayo ayuu runtii buugga ka caawinay. Meelaha laga helayo, dabcan waad sheegtay Muqdisho iyo Hargeysa, meelaha maktabadaha ama rugaha bugaagta lagu iibiyo. Halkee kale ee qofka Hargeysa ka baxsan, ama dee adduunka meel kale jooga, maogtay dee Soomaaliya dooni buugga inuu helo, siduu heli karaa? Kulleyba maktabada ama maktabadaha ay leedahay Hill Price baa filaya inay yihiin kontaktiga ugu muhiimsan, laakiin meelaha kale Soomaalida laga helayo Muqdisho kale waxaa filaya maktabadaha uu yaalo Hudhud iyo Deef iyo waa ka mid ah. Hargeysana runtii waa yaalla maktabadaha oo dhan iyo deegaanka Soomaalida. Meelaha kalena waxaa isleeyahay Hill Price baa ugu muhiimsan, oo runtii dad badan baa ayaa soo dalbada oo loo raraa oo qurbaha loogu raraa oo meelaha ma garanaysa. Marka kolleyba contactiga ugu muhiimsanna waa Hill Press, waana book runtii available oo weli online maynan ku guuleysan inaynu Wali gelino, Amazon mu gelin. laakiin way fiicnaan lahayd ha inaynu gelino insha Allah. Laakin tiradeedu ku jirtaa insha Allah tacala mustaqbalka. In sha Allah, insha Allah. Waa hagaag Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa haddaan buuggii ku yar noqonno inaga dadkeenu dadka qaar inay yiraahdaan war horumarkan adduunkee ma garanaysaa laga sheekeynayo ama yoolashan laga sheekeynayo, marka maxaa kalifaya adduunku inay yeeshaan yoolal horumar oo midaysan? Bal haddaad arrintaas si cilmiyan uga sharaxdo. Waa su'aal muhiim runtii. In adduunyadu isu timaado oo yidhaahdaan meel baynu wada higsanaynaayo, dabeetana dukumad baynu wada samaysanaynaa, qorsheynu wada samaysanaynaa, waxyaaba badan baa runtii isu keenay ama kalifay oo duruufa wax jacayl oo kale oo adduunyada ka dhexeeya oo deemka aynu ognahay ma jiro. Markii fikraddan ay soo baxday horumar joogtaysan, waxay kasoo baxday shir lagu qabtay waddanka Sweden oo la oran jiray Human Environment, Humanitarian Environment. Dabeetana kaa waxaa ka dhashay report ama warbixin. Warbixintaasa markii u horreysay waxay qeexday waxa looga jeedo horumar joogtaysan ama horumar waara. Waxaa la yidhi horumar waara waxaynu uga jeednaa inuu qofka bani aadankii maanta adduunyada uu baahidiisa ka guto isaga oon waxyeelaynin in faca soo socdaana iyaguna baahidooda ay gutaan. Marka horta qeexidii saasaa lagu soo keenay. Qeexidii markii la keenay waxa noqotay sideebay adduunyadu aragti midaysan uga yeelan kartaa horumarkii. Waxyaabaha isku tolaya adduunyadana waxaa ka mid ah runtii cimiladii baa isbedeshay, dadkii baa kordhay, oo haddii tusaale ahaan aynu eegno qarnigii 16aad ama qarnigii warshaduhu waxaa la oran jiray 1750-kii xilligii warshaduhu ay bilaabmeen, dadka adduunyada ku nool waxaa la oran jiray 800 milyan bay ahaayeen. 800 milyan ayaa adduunyada ku noolaa. Maanta waxaa ku nool 7.2 bilyan ayaa adduunyada ku nool. Intee in le'eg bay islaba rogtay? 800 jeer in ka badan ayay korodhay.
waa arkaysa inay tiradii kordhay. Marka tiradan kordhaysa, qof kasta oo dunida kusoo biiray dunida baahidiisii ayuu ka gudanayaa. Baahidu waxay noqonaysaa baahi dhaqaale, baahi bulsho, baahi hoy, baahi deegaan. Dabeetada tii waxay noqonaysaa resourceka dunida yaalla iyo dadka kordhaya in loo fikiro oo siday isu leegaanayaan ama magaraysaa u isticmaalayaan in loo fikiro. Dabeetada taas dunida isku tolaysa. Marka dunidu waxay noqotay meel runtii isu baahan oo haddii ay aqoon isku darayso iyo haddii dhaqaale isku darsanayso iyo haddii deegaan isku darsanaysaba taas baa dunida isku tolaysa. Laakiin mid baa kala saaran, qorshahan qorshayaasha yaro wuxuu kaga duwan yahay qorshahan cid kasta mudnaanteedii waa lasoo qoray, mudnaanteedii oo si guud oo koobana baa loo soo qoray. Adigana fursad waxa laguu siiyey wixii adiga kuu muhiima inaad gaar adigu u diyaarsato. Waata loo sameeyey qorshaha horumarinta qaranka, loo sameeyey qorshaha horumarinta qaranka wuxuu furfurayaa ama uu kala dhigdhigayaa taa guud. Dabeetana ta adiga kuu gaarkaa ayuu noqonayaa inaad magaraasaa ka shaqayso. Qorshahan iminka yoolasha horumar waara ma aha qorshe qof kasta oo adduunyada ka mid a ay tahay inuu magaraasaa buuggiisa ku qorto, laakiin qofku wuxuu qoranayaa qorshihiisa qaranka oo haddana waafaqsan qorshihii guud ee adduunyada. Marka qofku muxuu ka shaqaynayaa mudnaantiisii isagoo haddana la haysta adduunyadii oo ku xidhan oo aan ka go'nayn? Marka tani waxay ku fududaynaysaa diblomaatic language-ka adduunyada ay ku wada hadashaa inay noqoto wax midaysan oo sida badeecadaba loo mideeyo waxyaabaha qaar, marka sanaaciyaadka la samaynayo in luuqadiina la mideeyo oo meel loo wada sugo. Marka taasaa keenaysa adduunyadii inay isu ekaato oo isu keenkeento, laakiin adaa laga rabaa inaad mudnaantaada gaarka ka shaqayso. Miyay jiraan Cabdiraxmaan oo tababaro aad buugga ka diyaarisay oo aad bixiso? Mar baad ii sheegaysay in golaha wakiilada Soomaaliyana kola inaad tababar aad buugga yani xogta ku jira intaad tababar ka dhigta aad bixisay. Marka tababaro miyay jiraan aad bixiso oo deegaanada mise yani bulshada aad ugu talagashay mise waa hay-adaha dowladda uun? Kolleyba anigu si gaara ma ihi institution tababarada bixiya nasha shaqsiya, laakiin tababarka gaarka ah ee cidi soo codsato runtii waynu siinaa. Kan golayaashuna maaha markii koowaad ee aynu siino, kii buuggan qaybtiisii koowaad UNDP baa intay iibsatay u qaybisay baarlamaanada Soomaalida oo ugu horreeya baarlamaanka federaalka ee xamar jooga ka Puntland iyo ka Somaliland. Markii ka Somaliland loo qiimeeyey baa runtii fursad u helay markaa waxay 2018 afarkeed inay ahayd in aan markaa la jirka jeediyo ama aan la wadaago ama aan buuggii uga sheekeeyo. Waxaa markaa timi haddana baarlamaankan cusub ee Somaliland la doortay inay haddana buuggii aynu mar labaad ay soo dalbadaan, oo magaraysaa iyagu ay soo dalbadeen oo aan la wadaagnay maalinna aynu u qabanay runtii waxoogaa xog ah oo aynu maalin la wadaagnay baarlamaanka. Walow ay dhashay inay baarlamaanku yidhahdaan xogtaas xog lagu filan maaha oo maalmo dheeraadaan u baahan lahay si aan waxaan usii fahmo. Marka lasii furfuro tusaale ahaan iyaga waxa baarlamaanka khuseeya roolka uu baarlamaanku ku leeyahay inuu isticmaalo ama uu fahmo ama uu ku shaqeeyo yoolasha horumar waara isagoo adeegsanaya doorka uu baarlamaanku ciyaaro ah korjoogteynta xukuumadda, dejinta xeerarka, iyo wakiilnimada ama matalaadda bulshada. Saddexdaa door marka uu baarlamaanku uu ka gudanayo waajibkiisa, mid kasta sideebuu ugu taxgelinayaa si waarta oo waafaqsan qorshahan qaramada midoobay, si kalena u waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka, iyo baarlamaanku door intee ku leeyahay inuu qayb ka noqdo qorshaha horumarinta qaranka maadaama isagu jaan goynayo mashaariicda horumarin. Runtii taas ayaa keenaysa in institutionska ay muhiimka tahay inay goor dhow ku camal falaan, inay fahmaan oo lakcharo gaar aynu u diyaarino. Lakcharadan runtii waa wax iska aniguna runtii waxaaba iga go'anba qofka Soomaaliga meesha doonaha jooga hadduu yidhahdo waxaan doonayaa inaan waxaan faa'iido ka faa'iido anigo waaba heelanaantayda gaarkaabay ka mid tahay oo iska diyaar baan ahay mar walba. Aad iyo aad, aad iyo aad. Gunaanadkii baynu ku dhownahay. Dabcan buugga marka la eego dadka qaar xogtaad ka sheekaynaysaa, dadka qaarba warmala waa buug weyn. Marka buugga intuu leeg yahay, haddaad nala yar wadaagto.
بوجي بوج وين ماها بوج يرنا ماها مركز سدا الله إيغو وحاس ليهي وبوجاكتا ميلها دحيل على بقول بيج وبطنا لا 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 بقول بيج لكن وبوج وقران أما كلر فول حبته وكقرية هنا وقرنسا حب انت بضم ورسان وهذا الموضوع يعني ساتكس بوجيا وقت كل جيتشرنا وكلا وحبشا كل جيتشرنا وكلا أبوك مذا بله ها ميدا بلو ودا ميدا بايسان أبوك او مذا قرنسا بايسان ها ميدا بايسان وي ماركا بوجوين ما هو بوك كومن وانا بوك قف كيسر هذا اخري سوبر عشان مو يعني وقت كومن ولو لوقت او كوريا فرصه او كوريا تي بلا دحس كوتشري وحس اي كاغا بهن يطلع دار علينا عبد الرحمن نقول رمتي دوقتك نبوغ طبعا نبوغ سوق يالا مركا او دبوغ ولا يبسنيا بل دبوغ تعبك انت لقد جلسي وقت بدنك ها قلي ده بوقت حكت كوتش تدك اللومه ودا الشيغيو وين تدك اللوغات هاغو او طبعا وادو سرتي حفله يا انا وحب دمتي انا تكتجين oo runtii aad iyo aad ugu nuuxnuuxsatay buuggan inuu soo baxo oo ifka yimaado qaybta aad haltabisay iyo qaybta aad adigu ku darsatay iyo gorfaynta aad samaysay maxaad dareemaysaa cabdiraxmaan xil noocee baad gudatay كنت هان دريمي يا مسؤولية إسارنيد أو إيه إسارنيد أمضى إذا يو تتكا إن قريب أهان كنتي أو أه إن ويراسو غارسيو فالحلقة الدنيا دو صوتو إن وقف سوماري دي مركا فكرو نين كميدا با إن أو داي كميدا أو داياش سوماليا دو مركا بوغا قده فريني يلبو كواسو أخيي dabeetana habeen iyo maalin baan ku akhriyay wuxuu yidhi inaan iska dhigayo ayuu buug diiday buuggan hal shay baan ku arkay oo wuxuu ina leeyahay dunyadu way fikiraysaa idinkuna fikir marka waxaan is leeyahay fikirka qofka soomaaliga uu fikiray ee uu wax iska weydiiyey xaaladiisii soo jirtada ahayd iyo ta uu maanta ku sugan yahay iyo timaatada sida uu ekaan doono taas ayuu wuxuu jiraa in marka halkaa ay ka dhalato tallaabooyinkii aynu hore u qaadi jirnay wax ka duwan inaynu qaadno ama sidii aynu marka hore u dhaqmi jirnay si ka duwan inaynu u dhaqmi oo waa ta keenaysa runtii haddii aanad adigu isbedelin waxba iska kaa bedeli maaya in allaha laa yugayru maa biqawmin xataa yugayru maa bianfusihim haddaad adigu isbedeli weydo ilaahay wuxuu kugu ballanqaaday inaanu ku bedelin marka waa ballanqaad laa yugayr baa lagu yidhi haddaad marka aanad adigu isbedelin sidaad ahaan jirtay unbaad ahaan doonta marka innaga la inaga rabaa maanta inaynu fikirno oo aynu isbeddel abuurno oo aynu isbeddel wanaagsan oo dhaqankeena iyo dhaqaalaheena iyo aakhiradeena iyo nolosheena dad muslimiin nahay oo garansaaye intaaba manaafacaad u leh inaynu la nimaado taas baan runtii aanu islahaa cari carintiina way bilaabantay oo dee waxaan filayaa dad badani maanta way runtii la soo xiriiraan taasna aniga diidiila unbay gelisaan oo nin kamid a xildhibaanada soomaalidaba maalin habeen whatsapp kayga soo garaacay dabeetana waan ka qabtay wuxuu yihi waa xildhibaan hebelow adeer buuggan soo aad ugu maad qorin oo waxaan ku yidhi haa anigaa qoray adeer khayr allaha ku siiyo wuud tobanka bog ee ugu horreeya markaan akhriyay ayaan fahmay buu yihi waxay weligood nagu shubayeen tobanka bog ee ugu horreeya adeer ku fahmay buu adeer khayr allaha ku siiyo intaasaan kusoo garaacay buu yihi taas marka aniga macnaha interest waxa weeye cidba waxaan wax u taraya waxaan idinka ilaahay ka barayaa inuu waxynoo taro oo isbeddel inoo horseedo isaga iyo cidda kale ee lamid a ama bugaagta kale ee lamid a inaynu ka dhiganno kuwo iyagu isku beddela oo ummadoodana beddela mustaqbalkoodana wanaajiya maasha allah waxa weeyaan waa gunaanad aad iyo aad u qiimo badan iyo talo dhaxalgal ah oo aad dadka la wadaagtay iyo dhigana isaguna runtii wax weyn bulshada u taraya oo aqoon xambaarsan tacab badan aad gelisay aad iyo aad baad u mahadsan tahay cabdiraxmaan cismaan gaas cabdi raxmaan waa ninka haltabiyey ee runtii wax badanna ku darsaday ee tacabka badan geliyey buugga horumar waara waana buug soo baxay sida cabdiraxmaan uu kasoo sheekeeyey laba jeer soo baxay 2020-kiiba markii ugu dambeysay uu soo baxay cabdiraxmaan cismaan gaas waa nin aqoonta labaad ku haysta aqoonta horumarinta iminkana waa musharax isaguna PhD insha allahu tacaala ku hawlan oo iyaduna ah
aqoonta iyaduna waxay horumarka waara iyo diblomaasiyadda. Marka cabdi raxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaynu ku kulanno, in buugga gorfaynay. Marka aad baad u mahadsan tahay. kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga iyo sida qiimaha leh runtii aad buuggaaga aad soo eegtay aad ummaddeenna ugu iftiimisay. Aad baad u mahadsantahay. Assalaamu calaykum. الله يعزك. وعبد الشكور محمد موسى وعبد الرحمن نسيهر سلام عليكم. هاد عيلنا يا إذا كنا نسيهر سلام عليكم سلام. انتهين تاني كل عن ضمبي انتهين كل من برامج كلا أو كل عن كورفين تاع وحنتكون ضعفة. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صدق.